أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن مقعي هو عنتر سيد حسين إن وحن سودني برنامج كنا وهلين داقيزا كامتنكا ما أنت عشر كنا وحن غنية عشر كي سدحات een waxaanna markay in aan meeshan ka sii wadno casharadii hordhac ahaayeen oo aan leenahay manual accounting ka een maanta markaa waxaanna in aan aragno een qaab kale in aan u aragno noocyada jira ganacsiyada in casharka casharka hore waxaan ka soo hadalnay in aan soo sheegnay saddex nooc oo ganacsiye oo kala ah een merchandise business manufacturing business iyo service business oo aan ku soo sheegnay inay yihiin saddexda nooc ee ganacsiga ee jira een maanta een marka waxaan ka rabnaa in aan ka aragno amba dhinaca rabnaa in aan ka eegno waxay noqonaysaa dhinaca lahaanshaha markii laga fiiriyo xagga lahaanshaha meeqa nooc oo ganacsi ayaa jira ayaa rabnaa maanta in aan aragno dabcan waxaa jira saddex nooc ayaa jira nooc hore waxaa loo yaqaanaa proprietorship amba sole proprietorship ayaa loo yaqaanaa nooc labaad waxaa loo yaqaanaa partnership ayaa loo yaqaanaa waa nooc ka mid a ganacsiga waaye een markii aan ka fiirinayna xagga lahaanshaha waaye een nooca saddexaadna waxaa loo yaqaanaa corporation ayaa loo yaqaanaa dabcan noocyo kale way jiraan intaan way ka badan yihiin laakiin een casharkeena waxaan rabnaa marka inaan ku aragno oo keliya saddexda nooc waa saddexda nooc ee ugu caansan ayaa ayay yihiin laakiin noocyo kale way jiraan dabcan maahan keliya saddexda nooc le inay jiraan een hadaba marka haddii aan ka hadalno nooca ugu horeeya oo ah proprietorship-ka ama sole proprietorship-ka waxaa waaye ganacsi uu leeyahay hal qof ayaa iska leh een qof ayaa wuxuu sameynayaa een dukaan ayuu isku abaabulanayaa sidaa meeshaan aan ugu jeedno dukaanka meeshaan ku yaallo dabcan een cantar ayaa wuxuu furtay marka dukaan ayuu furtay lacagtiisa ayuu ku furtay dabcan waxay noqonaysaa milkiilaha dukaanka wuxuu noqonayaa cantar ayuu noqonayaa oo dukaankan asaga ayaa furtay een sole proprietorship marka waxaa u fahmaysaa in uu yahay ganacsi uu leeyahay hal qof dabcan dukaan keliya ma noqon karo nooc kastoo noqon karaa saddexda nooc oo ganacsi aan kasoo hadalna mid kamid ayuu noqon karaa amba wuxuu noqon karaa service business ayuu noqon karaa amba merchandising business ayuu noqon karaa amba manufacturing business ayuu noqon karaa hadba dhaqaalaha iyo awoodda uu leeyahay qofkaasi shirkada furanaya ayay ku xiran tahay laakiin inta badan qofka markii uu yahay sole proprietorship uu yahay oo hal qof uu yahay normally dhaqaalahaas badan ma heli karo waana taan rabno hadda inaan fahmno dabcan marka wuxuu leeyahay faa'iido ayuu leeyahay in hal qof qofka dukaan inuu furto keligiis inuu dukaan furto faa'iidooyin ayuu leeyahay dabcan khasaarooyin uu leeyahay oo qofka keliya markuu dukaan furto khasaarooyin oo aan rabno inaan aragno ayaa jiro haddii aan marka aan ka hadalno faa'iidooyinkiisa waxaa ugu horeeya in markii uu aasaasaya ganacsigaasi uu fudud yahay uusan u baahnayn maxaa la dhahay qarash fara badan uma baahno ganacsigaas si fudud ayuu u aasaasayaa xagga marka dowladda dokumentiyada amba shuruudaha ay ka rabtana aada ayuu fudud yahay oo markasta dowladda waxay dhiirigelinaysaa in qof kastaba uu shaqaysto oo ganacsi uu samaysto oo shacbiga amba dadka ay sameeyaan dhaqdhaqaaq inay sameeyaan xagga lacagtana dabcan qofka markuu keligiis ganacsi yar furaayo uma baahna lacag badan in uu geliyo uma baahno faa'iidooyinka kale uu leeyahay oo dabcan inta aanan hadda aanan ku sheegi karin oo meesha aanan kusoo xusin laakiin aan rabo inaan ku ogeysiiyo waxaa ka mid ah markii ganacsigaasi qofka uu baabi'inayo uu kala dirayo uu ganacsigiisa ama dukaankiisa uu iska xirayo ma baahna in uu shuruuc badan iyo xeerar badan inuu soo maro uma baahno dukaankiisi si yaroo fudud ayuu qof ugu wareeji karaa lacagtiisa ayuu ka caddeysa karaa haddaa rabo dukaankiisi sidiisa ayuu ku xirayaa alaabtii wuxuu yaala gurigiisa ayuu iska dhigi karaa meeshaas ayuu wixiisa uu ku dhammaysanayaa oo alaabtii meesha u yaala gurigiisa ayuu iska dhigi karaa oo ganacsiga sidii ayuu ku xiri karaa maanta ayuu u furnaa ganacsi ayuu ahaa beri waxaa arkaysaa dukaankii oo faaruq oo cidna aysa jooginba si yaroo fudud ayuu ku kala tuuray ganacsigiisa oo ku joojiya marka uma baahnaanay dowladda inuu shuruuc iyo qawaaniin inuu soo mar amba maxaa la dhahay inuu xeerar iyo waxaas iyo uu ka jiro oo ah uusan ku baabi'i karin dukaankiisa ma jiro marka si yaroo fudud ayuu u kala tuuri karaa dukaankiisa dabcan haddii aan ka hadalna faa'iidooyinka uu leeyahay in qof keliya inuu ganacsi furto waxaa jiro faa'iido daro ayaa jiro oo markaan faa'iido aan aragno waa in aan fahmnaa inay jirto faa'iido daro faa'iido daradaasi waxaa ugu horeeyo xagga resourciga
طبعا انتو حنا وقرن financial resources يعني وقرن كلي financial resources معناه ده حين غرنسا إن قفك وسنهلين دقالة كفرا وحوبة يا بعد ما هالقف ويا هاي دقالة وسو أرور كرا أيا يرانا يسو إن حلقة يا بقى مركز دقالة إنه كسو قاضو إن قرابة جسام بفميل كيسام بوحو عساك شقيستي تاس معناه ده ماهن إن أوفور كرا إن قنعسي آد وين إن أوفور كرا ماهن معناه ده إن بعد ما ويا هاي هالقف مركز دقالة هي آد يويريا سيدو كلا إن ريسورسي كلا ربعين قوشيك وحين غنيسا إن قف كاني و ريسورسيه ذاك الحق مسكح ذا مامولك وحاس إني كمقين بعد ما أويا هالقف هالقف وحو مامول لا شو فكر لا أيو فكر يا وحي وشده هاي ويكوها بونتا قنعسي قاقا أمبهر مر أيو كسامين يا أيو كسامين يا أسونا التلقف كلاك هلينين وسن لتلينين وحلقيا وقفك سحتا قبرت حق قنعسي قنو سالهين واسكسامي يلي وحان مركا وحين غنسا إله دو نجحيه أوكي وغنقو أوكي أيو نغنسا دي كلان وحين غنسا مركا إن أوسن إن أنت بدن أيو قول درست قول درست مركا كان عسيا ذا قف قف كولي هاي أنت بدن إني حرمذا وحكينا يو وحكم مكان لبضات الريسورس هي كم مكان أو أهم حال ده فينانشال ريسورس كا مانجيريال سكيلز كا مانجيريال ريسورس كا هي كم مكان أو قف كا دقالة بدن نما هايو فكرة بدن نما هايو كتعسي بعد ما هالقف أوي هاي عقبها سيا هلا كرا إن تذا لبضة حاكم إذا إن فإذا درد and unlimited liability in macnaha in usan hadisneen in deyntiisa qofka oo kasoo qaado business kan hadii uu wade ganacsigiisa uu wade deyn ayaa lagu yeeshay ganacsigana uu istaagay uu burburay deynta soo lagu leeyahay in haddu waxa laga raba in maalkiisa ayaa laga raba oo haddu guriyo leeyahay oo markii maxkamada laga dacweeyo amba ninkan la qabsado amba in lusku soo fadhiisto oo gartiisa la galo waxa noqonaysa in uu deyntaas oo ka bixiyo in lacagta asaga si shakhsi uu leeyahay ayuu ka bixinaya oo bacda ma shirkadii wasaga lahay oo lacagtan deynta qabtay bacda ma ay baabacday ay fadhiisatay in lacagtaas asaga ayaa laga raba kor iyo hoos amba ka bixi guri aad ayaa leedahay amba gaarigaaga iibi amba wax kala sameey lacagtaas kor iyo hoos oo ganacsigaas ku maqan oo meeshaas musalafka oo ugu dhacay ganacsigaasi lacagtii oo dadka ay ku deemiyaan adiga ay ka aramaan oo kamiyeelayaan marka ganacsigu uu baabaayay lacagtiina meesha ay ku dhamaatay cid ka yeelaysa male waxaa laga rabaa marka in aad lacagtaas adiga iska bixisid marka waxay noqonaysaa faa'iido darro u leeyahay ganacsiga noocan ayay noqonaysaa sidoo kale faa'iido darradiisa waxaa ka mid ah dabcan inta kuma hayna laakiin haddaan Qur'aan kaaga sheego in shaqaala uu shaqeynayo markasta ee walwal iyo walbahar ay ku joogaan oo aysan haysanin in shaqo joogta inaysan haysan ayaan dhihi karnaa bacda ma ganacsigan hal qof uu leeyahay beri wuu xiri karaa beridan buu dhimi karaa wax ayaa dhici karo wixii wuu isbedeli karaa bankrabsi ayaa dhici karo shirkadda way khasaari kartaa way mushalifi kartaa marka shaqaalaha ka shaqeeya meeshaas iyo markasta waxaa waaye garanti uma haystaan shaqadooda inay sii soconaysiin kale marka taas waxay ku abuureysaa shaqaalaha ku shaqeynaya naftigiisa walwal ayay ku abuureysaa markastana wuxuu ku fikirayaa sida uu uga tegi lahaa meeshaan oo shaqo waqtigeeda amba waqti badan oo islahay waa ka shaqeynaysaa soo uraysan lahay faa'iido darrar kale oo ku jira ganacsiga noocan waxay noqonaysaa in qofka hadoo dhintay ganacsigan ugu baaba'ayo sidiisa banaanba qofkii waday ganacsiga waday soo u waday haddii qofkaas uu dhinto waxay u badan tahay ganacsigaas inuu baaba'ayo haddii aan marka tusaale yar aan ku siiyo kasoo qaadbo isbitaal ayaa jiro dhaqtar ayaa joogo dabcan dhaqtarkaas ayaa furtay isbitaalka nin caan ah waaye waa nin daaweyntiisa aada u fiican tahay waaye qof kasta marka uu imaanaya ganacsigu wuu kala socdaa lacag badan ayaa kasoo galowso ganacsigaas marka waxay noqonaysaa haddii qofkaas dhaqtarka uu dhinto maalintaas ayaa ugu dambeysa isbitaalkaas isbitaalkan waa la dhimanayaa sababtoo ah qof u tegaysa bal dhaqtarka hadii la keeno waxa laga yaabaa dadka inaysan ku qancin inuu hooshi sidii dhaqtarka hore oo khibradda lahaay oo u waday in uu marka ganacsigaas meesha uu ku burburo ayay u badan tahay haddii marka aan u imaano nooc labaad ee ganacsi ee jiro nooc labaad waxaa loo yaqaanaa partnership ayaa loo yaqaanaa dabcan waa dad isku taga waaye oo ka badan hal qofood markaan waa laba qofood iyo wax ka badan ayaa isku imaanayo waxay isku darsanayaan lacag ayay isku darsanayaan way midoobayaan awoodahooda ayay isku keenayaan ganacsigooda ayay isku keenayaan khibradooda iyo waay aragnimadooda ayay isku keenayaan dabcan waxay furanayaan marka ganacsi ayay furanayaan kaasaa marka waxaa loo yaqaanaa partnership ayaa loo yaqaanaa
إن طبعاً حلية مركا إن فائدوين أيو ليهاي فائدة وهرسا وحين غنسا إن وحكى دقالهن أو كبدين هاي مركي جناسي هالقف وليهاي مركو هالقف ليه دقالي هالقف سو أروري وعلى لكن مركي شن أما طبعاً قف سكتان قف كستو دقالي وسو أروري دقالة بدن أي كين كانن أو جناسي جود وكوينان يا جناسي هالقف وليهاي إن تاس أي فائدة وهرسا تلوان حين غنسا حاجة سكيلز كمانجريال سكيلز ك إن وزائد هو نغنايو طبعا تبقى فوضو سكو ما دا قف كستو قبرده يو ليا قبرده يا سكو تغايو وحاليا ما مركا قناعسي كاس إن او نغضو قناعسي آد إي آد إن أهر مرايو نغنايا بعد ما إن قف كستو واي أرق نمديسة أو ميش أو كيني أو روا إنو قناعسي كو سعوسيو طبعا وحو ليا ساقنا فايدة دروينا يو ليا هاي فايدة دروين كيسا وحا اوغو هرريو سان هر اوغو سو عرقنا سيدو كلا نغنعسيق هالكا قف له unlimited liability إن دين تا إيسان أهين دين إن كو أك غنعسيق أو غنعسيق سادي أو قسارو وحي دين لغو ليا هاي غنعسيق سي دبعان وحا لغاربا إن اي بحيان دادكا شركة داس مالغشادة اي بارتنرسكا أمبا اي شركة وذاق سو مالو حان كوليه كرنا بارتنر وا شركة وذاق واي وا دادكي إسلا وضا له شركة دواي مركا وا إن اي بحيان إن غنعسيق سي تغلبات إن فايدة درد أولي هاي نوحا كميدة إن غنعسيقاني قف كميدة هادي أوردينتو تمام قفوت ayaa isku darsaday ama shan qofood ayaa isku darsaday qof kamid ah doon into in xeerki shuruucdi iyo heshiiskii ganacsigaas uu ku fadhiyay dabcan heshiis ayaa la qoraa heshiiskaas waxa loo yaqaan partnership agreement ayaa loo yaqaan waa heshiis dheer waaye kaas ayay kala qornaa dabcan marka heshiiskaas ay kala qorteen wuu baabaaya meesha ayuu ku baabaaya waxaan qonaysaa marka inta isku soo harta deeshan ahaayeen oo mid oo ka dhintay afarta isku soo harta waxaan qonaysaa marka in ay abuuraan jawi cusub ama heshiis cusub inay sameeyaan istan ee ku wada shaqeynayaa noqonaysa asagana faa'iido daradaas ayuu leeyahay hadii aan markuu maana nooc saddexaad ee xag lahaanshaha business kan ka eegayne nooca waxa loo yaqaan corporation ayaa loo yaqaan waa shirkad weyn waaye dabcan shirkada marka een wuxuu ku maaday een shuruuc iyo qawaaniin ay sameeyay dawladda ay ku maaday waana een companies iskiis u taagan waa qof amal ayuu la mid yahay oo iskiis u taagan waaye een companyas marka waxay noqonaysaa in uu wax kasto oo heshiis uu galay magaciisa ayuu ku galaya oo ma jiro markaan een heblo waayaan oo galay iyo een sole proprietorship kan badama heshiiska markuu galay qofka markuu leeyahay kaliya shirkada asa heshiiska saxiixay hadoo bankuu tagaayo magaciisa ayuu ku soo saxiixaya sidoo kale markii laba qof oo saddex qof oo shirkada is leeyeen markay banki deen ka soo qaadanayaan magacyadooda ayay heshiis ku soo saxiixayaan laakiin corporation ka markii uu banki lacag ka soo qaadanayo for example oo amaah oo doonanayo wuxuu ku sameynayaa magaciisa ayuu ku soo qaadanayaa corporation ka magaciisa ayuu ku soo qaadanayaa dabcan corporation ka meesha noogu yaal A and I incorporation ayaa laha waa shirkad weyn oo waxa waaye oo ay leeyihiin dadka ayaa iskala public ayaa iskala qof gooni u leh ma jiro faa'iidooyinkiisa marka hadii aan ka hadalno waxaa kamid ah in shirkadaasi ay aruri karto lacag aad u fara badan ayadoo oo soo saaraysa share ay soo saaraysa amba stock wax loo yaqaan ay soo saaraysa marka stockgaas ayaa marka waxa loo sameynayaa dadka ayaa loo ayaa laga iibinayaa qof kasta marka wuxuu iibsanayaa hal share ayuu iibsanayaa laba share saddex share ee qof kasta inta awoodiisa ayuu iibsanayaa sharkaas marka waxaa lagu soo aruriyaa lacagta lagu soo aruurinayaa sidoo kale faa'iidadiisu waxa kamid ah limited liability marka faa'iidadiisu ay kamid tahay ku hore unlimited liability ayaa ahaayeen oo labada qaybo hore aan ka soo hadalnay laakiin kan oo corporation ka waa limited liability waa adiga maanta hadii aad share ah iibsatid hadii ay shirkadaas musallafto ay kacdo dabcan lacag lagu soo raacanayo male waxaa laga yaabaa keliya lacagta aad sheerka ku iibsato keliya inaad weysid oo aad khasaartid laakiin lacag adiga hadhow lagu soo raacanayo ama gurigaaga lagaaga iibinayo ama gaarigaaga lagaaga iibinayo oo dawladda ay ku soo raacaysa ama boqolada sharci dejinta ay ku soo maxkamada ay ku soo raacayaan ma jiro oo waxa waa wax keliya khasaaris waxay noqonaysaa lacagta ka bixisa sheerka waxaan loo kala khasaaro badnaanayaa hadba sida loo kala sheer badan yahay ayaa loo kala khasaaro badnaanayaa qofkii laba sheer shirkadan ku leh iyo qofkii boqol sheer ku leh isku khasaaro ma noqonayo qofkii boqol sheer ku leh ayaa khasaaradiisa ay badanaysaa hadii ay faa'iido samaysana qofkii boqol sheer leh ayaa ka faa'iido badanaya qofkii laba sheer ku leh bilcags ayay isku noqonayaan sidoo kale faa'iidadiisu waxaa ka mid ah in qofka si fudud uu ku iibi karo sheerkiisa
oo shirku ku leedahay in business-ka amba qaybta in lahanshaha ku leedahay shirku waxa waa wuxuu cadeynayaa waa warqad cadeynayso qaybta ku leedahay ganacsiga la waayay marka qaybta lahanshaha ku leedahay shirkada ayaa waxaad ka iibi kartaa qof kale ayaa ka iibi kartaa oo faa'iidooyinkiisa ayay ka mid tahay faa'iidadiisa marka waxa ka mid ah double taxation ayaa ka mid ah oo ah in laba jeer dawladda ay canshuur ay ka qaadayso in ganacsiga noocaan ah taas macnaheedu waxa noqonaysa markii ganacsiga uu shaqeeyo oo income uu soo saaro waan arki doonaa insha Allah ta'ala waxa la diyaarinayaa report loo yaqaan income statement markuu ugu dambeeyay waxa la soo saarayaa net income ayaa la soo saaray and income before tax ayaa la soo saarayaa and kaas marka dawladda waxay ka qaadaysa canshuur ayay ka qaadaysa oo meeshaas canshuur ayaa la qaadaya canshuur labaad ayaa jira oo ah markii dividend kala siinaya amba faa'iidooyinka loo qaybinayo qaybta la rabo in la siiyo dadka maalgashada shirkada shareholderska markii qayb ka mid ah loo qaybinayo qaybtaas marka qofka markii uu helayo dawladda canshuur ayay ka qaadaysa oo laba canshuur ayaa meeshaas imaaneyso in la iska qaado marka waxay ka mid tahay faa'iidadiisa ay ka mid tahay teda kale faa'iidadiisa waxa ka mid noqonaysa in dawladda ay markastaba ay kontrolayso shirkadani bacdama in shirkadan ay tahay shirkad haysa dad fara badan amba dadkii dawladda hoos imaanay amba dadkii ahaayeen citizenska lacagtooda ay wada hayso dawladdu waxay ku qasbantahay marka shirkadaas markastaba inay ilaaliso ay shuruucad adag u soo dhigto si aan qolada maamuleysa aysan ugu takrifalin lacagta dadka maalgashteen marka dawladdu waxay ku qasbantahay marka in ay aad u ilaaliso ay markastaba regulation fara badan ay saarto sidoo kale waxa kamid ah in markii la abaabulayo shirkada noocaan oo kale in la marayo talaabooyin aad u fara badan oo steps aad u fara badan la marayo oo qarash badan ku baxayo oo si yar oo fudud aanba loo abuuri karin waxaan kasoo hadalnay in shirkada halka qof uu leeyahay inuu si yar oo fudud u abuuri karo laakiin shirkadan oo kale si yar oo fudud uma abuuro marka qaarkood waxay qaadanaysaa 3 ilaa iyo 5 sano ayay qaadanaysaa in shirkadaas dawladda laga soo dhameeyo abu in la sameeyo sidoo kale waxaa looga baahan yahay in riboradada amba financial statementyadooda amba warbixinadooda in ay dadka usoo bandhigaan ayaa looga baahan yahay ay dadka wada tusaan ayay noqonaysaa maahan wax laiska qarsanayo dabcan sole proprietorshipka iyo partnershipka wuxuu sameynayaa markii statementiga uu diyaarsado wuu qari karaa oo dabcan qofna lama wadaagayo laakiin shirkadahan oo kale waxay ku qasban yihiin inay dadka la wadaagaan waayo waa inay soo daabacaan waa inay jaraa'idada kusoo qoraan waa inay internetada soo geliyaan websaytyada waa inay soo geliyaan marka waxay qari karaan ma jiro waxay noqonaysaa marka inaysan waxba qarinin taas marka waxay noqonaysaa faa'iido dara ayay noqonaysaa hadaba casharkan insha Allah tacala intaas ayaan ku soo gabagabayneynaa inta casharka cashar lamida aan ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo subxaanaka allahumma bixamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh